بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. wuxuu ilaahay caawa fursadii u siiyey ismada qaarkood inay kulan ku yeeshaan baraha internetka. Ismadaas oo kale ah garaad maxamed garaad abshir, garaad mashqare, garaad jaamac garaad cali, ugaas maxamuud, garaad cabdisalaan, garaad salebaan buraale iyo boqor cabdilaahi. ismadaas oo iska wareysanayay xaajada nabadeynta iyo gogasha maanta taalo iyo goori. waxa warbixin laga siiyey ismadii halkaa ku sugnayd intii ka soo ajiibtay shirka. kulankanna waxaanu insha allah kaga soo saaraynaa baaq saddexii si loo igmaday waanu qaybta ugu raysaan leeyahay anigoo ah garaad mukhtaar. waxaana insha allah aan ku soo dhoweyn doonaa boqor cabdilaahi. insha allah waxaana inoo soo xidhi doona garaad jaamac garaad cali. markaanu haddii aan qaybteeda u gudbo oo ku aadan shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada adhacaddeeye, taasoo runtii murugo nagu keentay islamarkaana nagu ahayd arrin aanan filaynin, laakiinse qadarta eebba waa qabalaynaa mar kastaba mar haddaynu dad muslimiina nahay oo ilaahay aaminsan iyo qadartiisaba. ilaah waxaan uga baraynaa intii ku dhimatay meeshaas inuu ilaahay u naxariisto, qaraabadii iyo ehladii iyo qoysaskii ay ka tegeenna iyo dhammaanteena samri iyo iimaan allah inaga siiyo. intii ku dhaawacantayna ilaah waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay u boogadhayo oo caafimaad saraacaha siiyo. waa ka warhaynaa koley xaajooda hadda meel wacan bay maraysaa. ilaahina waxaan uga baryaynaa inuu shaqaaqadaas halkaa inagaga damiyo, wax kale uusan ilaahay inagaga soo celin, midna joogtiyo mid kaloo inagu soo foolnan ilaahay naga qabto insha allah biidni kariim. haddana waxaan kusoo dhoweynayaa boqor cabdilaahi oo isaguna hadalkiisii qaybtiisa oran doona. boqor cabdilaahi kusoo dhowow. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بالدوام ملك الله. marka hore waxaan leeyahay ilaahay waxaa ka baryaynaa nabadda aynu doonayno inuu inoo xasiliyo oo inoo ogolaado. ilaahay saasaan ka baryaynaa. waxaan kaloo ilaahay ka baryaynaa in aan shil dambe halkaa iyo meelaheena kale midna ka dhicin ilaahay nabad caama inoo soo dejiyo. taas waa baryada. labada walaalaha ee beelooda waxaan leenahay wixii dhacay dhace waxeena dambe nabad iyo wixii laysu ahaa aan ka shaqayno. talana waxaa ku daraya taladu idinka una ahaatee waxaa jira beelo badan oo nabaddeena aan daacad ka ahayn idinka uun ku tashada taladiina. taana intaasaan ku dhaafaya. waxaanu marka ilaahay ka baryaynaa inaynu ku guulaysano. waxaana leenahay nabad caama ilaahay inoo soo dejiyo, caafimaad caama ilaahay idiin soo dejiyo, kulligeena ilaahay hena liibaano. waxaanu idinku ducaynaynaa ciddii nabaddaa ka shaqaysaba inuu ilaahay caawiyo ifiyo aakhiraba. ciddii daacadu ahaynee ka leexleexanaysana ilaahay inuu ku soo jeediyo inuu nabadda ku hagaajiyo. wixii cadow ee nabadda cadow u ana ilaahay inuu inaga fogeeyo. saasaan ilaahay ka baryaynaa. waxaanan leenahay waxaanu idinka sugaynaa idinkuna ducaynaynaa nabad caama oo walaalnimo ah ilaa ku dhammaysaan arrintaa. ilaahay waxaan idinka baryaynaa guul iyo nabadgelyo. isabada baaqa soo saarayna waa mahadsantihiin, waa idiin mahadnaqayaa. kuwa ku dhex jirana iyo caaqiliinta iyo culimada iyo wixii ciddii nabaddaa wadaba ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu aakhiro jannatalfirdowsa abaal uga dhigo. ciddii nabadda qaadatana ilaahay inuu jannatalfirdowsa ku banaysto, ifkana sharaf iyo maamuus ku siiyo. waxaanu ka sugaynaa annagoo intaas ilaa 8 san baanu ku jiraa inaanu nabad caama aanu codkiina ka helno iyo iska qabsi wixii dhacayna si wanaagsan wax looga qabto. intaasaa kaga baxaya. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بسم الله وبنا نستعين على أمر الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. هذا الكوة أنت بقر عبد الله يلي عاوة شر قيب كميدا استماد قار كميدا يسوي مادين يا warbixin waxaa laga dhageystay isimadii joogay madasha khayrka qabtay walaaleeye yagoori. waa lagu farxay wanaagga iyo khayrka iyo
walaaltinimada lagu kulmay warbixinta ugaas maxamuud ugaas cabdullaahi garaad cabdisalaam xasan maxamed garaad salebaan buraale oo aadan yaa isimada ka warsiiyey waa la soo dhoweeyey waxaanuna faraynaa walaalaha meesha isugu tegey ergada ka wakiilka ah inay wanaag iyo khayr ka soo saaraan xaggoodaa la soo eegayaa soomaaliyoo dhan baa soo eegaysa in turaala ay dhacdo in ilaahay hadduu kuu roon yahay isu sii dayn walaalka oo aad uga tagto oo aad u sii daysaa wanaag mooyaane xuma kuma tarto dhinac kasta waxaanu faraynaa khayrka ha laga xigo kelmadda wanaagsan ha laga xigo ka tegid ha laga xigo iyo turaalo waxaanu idinka filaynaa ergadiinna halkaa fadhida inaad wax dadka walaaleeya oo nabdeeya oo ayan arrintani dib u dhicin inaad insha allahu tacaala aad ka soo saartaan ilaahna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu idin waafajiyo laba talabatiiroon annaga isimada waxaa ka wakiil ah inta hadba naga joogta intaasaa duljooga idiin noo ah intaasaanu warka ka qaadanaynaa intaasaa noo sheegaysa haddii cidi wax xumaysay iyo haddii cidi wanaajisay insha allahu tacaala guulna waa ka filaynaa insha allahu tacaala ilaahayna waa idiin soo baryaynaa salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آمين.